diyaarad ah noocaan duuliyaha lahayn ee drooniska ayaa la sheegay inay duqeeyeen markabaan nooca shidaalka qaada oo ku sugnaa meel ka baxsan xeebaha dalka Suuriya. Wasaaradda baatroolka ee dalkaas ayaa xaqiijiyey markabkaasi la duqeeyey xilli uu taagnaa duleedka tirminaalka warshadda sifeynta shidaalka ee Binance. Wakaaladda wararka u faafisa dalka Syria, The Syrian Arab News Agency, Sana ayaa sheegtay in la rumaysan yahay inuu diyaaradda droonisku ka timid jihada biyaha dalka Lubnaan. Kooxaha dabdamiska ayaa la sheegay inay deminayeen dabkaasi ka kacay markabkaasi la weeraray. Wakaaladda wararka ee Syria faahfaahin kama bixin halka uu ka yimid markabkaasi la weeraray, sidoo kalena ma kala caddaa qoyska markabkaasi. Inkastoo telefishinka Alcaalam ee dalka Iran shaaciyey in mid ka mid ah saddex markab oo shidaal oo Iran leedahay ay gaadheen haamaha shidaalka ee dalka Suuriya, wakaaladda wararka ee Iran ee Tasmin ayaa beenisay in markabkaasi la duqeeyo oo ahaa markab Iran leedahay. Kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee dalka Syria oo fadhigoodu dhexe ku yaallo dalka Britain waxay soo wariyeen in markabkaasi la weeraray uu kasoo shiracday dalka Iran. Kooxdu waxa kale oo ay tilmaameen in markabku qarax haleelay, taasoo keentay inuu khasaare soo gaadho. Madaxa kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee dalka Suuriya Rami Cabdiraxmaan waxa uu sheegay inuu weerarkaasi ahaa kii ugu horreeyey ee lala beegsado markab weedla shidaal ah, balse marar hore ayaa la beegsaday tirminaalka warshadaha sifeeya shidaalka ee Binance. Degmada xeebta leh ee Binance waxaa ku yaalla warshadda sifeynta baatroolka, halka warshad kalena ku taallo magaalada Xumus, taasoo soo saarto qaybo ka mid ah shidaalka Gosling, shidaalkan oo loo adeegsado diirimaadka iyo wax soo saarka kale.